madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada magaalada Galkacyo ee simada nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Saciid Cabdullaahi Dane, madaxweynaha dowladda Puntland, waxa kulankaasi ku weheliday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, la taliyayaal, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Mudug. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu maanta kulan la qaatay isimada nabadoonnada iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Mudug. Ujeedka kulanku waxa waa in laga hadlay dardargelinta howlaha amni sugidda ee ka socda gobolka Mudug guud ahaantii. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimadu way hadleen, waxaana ay dowladda u soo gudbiyeen inay diyaar u yihiin inay ku garab taagan yihiin dowladda wax kasta oo lagu sugayo amniga, wax kasta oo lagula dirirayo maandooriyaha, wax kasta oo lagula dirirayo wax kastaoo dhibaato ku keenaya guud ahaanba gobolka, ayay halkaasi dowladda u sheegeen inay diyaar u yihiin in tallaabo laga qaado cid kasta oo amni darada qayb ka qaadanaysa iyo nooc kasta oo amni darra oo gobolka ka jira sida maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee amniga wax u dhimaya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu hoggaanka dhaqanka ee uu kulanka la qaatay uu la wadaagay qorshaha istaraatiijiyadda horumarineed ee dhinaca amniga ee guud ahaan gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, iyo dowladdu sida isbeddel xoog leh ugu wado guud ahaanba gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga, ciidamada la tababaray ee la tayeeyey iyo tirakoobka socda, iyo weliba howlgallada amniga lagu sugayo oo amniga xoogga lagu saarayo gobolka ka socda. Dhammaanba waxgaradku ay soo dhoweeyeen, waxaana uu kulanku ku soo dhammaaday guul hoggaanka dhaqanka ee gobolka Mudug iyo guud ahaan odayaashu waxa ay dowladda ku garab istaageen howlgallada amniga lagu sugayo ee lagula dirirayo waxyaabaha amni darrada keenaya. Shirkaasina waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu qayb ka yahay kulamada qaybaha kala duwan ee bulshada uu madaxweynuhu la qaatay. Guud ahaanna aad bay u bogaadiyeen hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka gobolku tallaabooyinka dhinaca amniga lagu sugayo iyo dadaalada horumarineed ee gobolka ay dowladdu ka wado weyna uga mahadceliyeen muddada dheer iyo waqtiga ay dowladdu gelisay in isbeddel muuqda oo la taaban karo oo tayaysan ay guud ahaanba gobolka Mudug ka hirgeliso. Waa Cabdirasa Koronto, Telefishka Caalamiga ee Saab, magaalada Burco. War saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Shirkaddii Telesom oo i soo kordhisay adeeg la yidhaahda kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal. Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal. Oo ku hadal. Bishii oo dhan $7. Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Tayo. Tayo. Waa Telesom.